degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha iyo taliyaha cusub ee xukuumadda Soomaaliland oo soo magacowday degmadaasi. Wafdidan uu horkacayay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ujeedkeedu ahaa sidii xilka lagu kala wareejin lahaa maamulkii hore ee degmada Qoryaale iyo maamulka cusub ee xukuumadda Soomaaliland oo magacowday degmadaasi. Dadweynaha reer Qoryaale oo tobnaa jidadka waaweyn ee degmadaasi ayaa soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub iyo wafdida kale ee la socotay. munaasibadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta degmada Qoryaale ayaa waxaa ka hadlay maamulkii hore ee degmadaasi cuqaal, odayaal iyo marti kale, waxaana ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawade iyo taliyaha cusub ee isna degmada loo soo magacaabay, iyagoona hadallo duco iyo dardaarana u jeediyay labadaasi mas-uul ee xilka qabtay. kusoo dhawoo dadkaagii haddii aan waxay maamulka kaa soo horeeyey iyo bulshada reer Qoryaale inta degmada gudaheeda ku sugan iyo inta deegaanka ku xeeran degmada waa ka kor 19 tuulo iyo deegaanada hoos yimaada ee miyiga ku xeeran aniga laftooda ku hadlaya dhammaan waxaan ku leenahay soo dhawo gudoomiye gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawoqaybka taliyaha cusub ee isagana loo soo magacaabay degmada Qoryaale cabdirasaaq cabdilaahi jaamac waa isagu nin dhalinyaro isaga naayarka gobolka la soo magacaabay degmada loo soo magacaabay injineer cabdiraxmaan waa nin injineera waa nin digriiya waa nin aan filayno inuu raggii faraha badnaa ee la soo magacaabay dhammaantood ugu sugan doono hal dhinac marka labeed xagga aqoonta siduu sheegayey ee gudoomiye waxbarashada ee degmada waa nin digriiya waa nin aqoono leh wadciga la joogo waa nin aan filayno wax badan inuu soo kordhin doono insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inta qoreen maanta halkan taale inuu ku garaqabto waxaa jira eesaaka aad arkay oo aad dib isugu noqotaan degmo ma tihiin oo gobol baa tihiin gobol laftiibaa tihiin waayo dad inta leegi maray ka soo baxaan maba jiro dhallinyarada faraha badan ee ka dhalatay deegaanka aad garanaysaan isagoo gudoomiye u ahaa adagoo madaxilka horeaba noogu qaadisanaaba umalaynaya idinma iman isagoo keligiya waxay idiin yimi isagoo dhallinyarada oo dhan u gudoomiya markii aadan la doortaa isagana la doorto soosomaaa waxaan ducay nabada inan la soo magacaabay injineer cabdiraxmaan siciid iyo maaginanka taliya waxaa leen xilkaaga magahay allah ku astiro subxaana watacaala idinku asturo haween ee maayo soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow walaanaan ugula shaqaynaynaa haddii aan la ka dhigo haddii aan nay cuqaasha deegaanka Qoryaale waan ugula shaqaynaynaa waxaanu kala soo dhaweynaynaa taliyaha cusub isagana loo magacaabay saldhiga Qoryaale isagana waan soo dhaweynaynaa maanta waxaa farxadii ah dhallinyaradii ay ilaahay beeranay ee xurriyaddeeda ku qaatay inay maanta maayada ka noqdeen waa waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawade ayaa dadweynaha reer Qoryaale uga mahadnaqay soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen isagoo ku dheeraaday hanaanka iyo habka shaqo ee uu maamuli doono degmadaasi. waxaan idin ballanqaadayaa hawl walba hawsha ay ka fududahay iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin inaan u qaban doono insha allah ha sheegay in 14 maayir aan kii 14aad noqon doono 18 magaalada ay xukunto insha allah waxaan noqon doonaa kii dejin lahaa magaaladan ee waxay tahay dadka bari lahaa insha allah wax badan waxaan la kaashan doonaa aqoonta iyo maadiga iyo tayada diiniga iyo waayo aragnimo wixii aan bulshada ka helay iyo wixii aan hore u sitaya waxaan dareemay xog badan aan ka helay baahiyaha degmada waxaan la tashaday maayaradii iga horreeyay qaab ka mid ah waxaan hayaa xogta ay wax ugu qabsoomeen iyo xogta ay wax ugu qabsoomi waayeen dhibaatooyinka hortaagan. ugu dambeyntii barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi ayaa hadallo tala iyo waane isugu jira halkaasi kasoo jeediyey. marka hore gudoomiyaha waan ugu ducaynaynaa xilka uu qaaday ee cusub in ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyo oo uu ku astiro waynu ugu ducaynaynaa. marlabaadka waynu la dardaarmaynaa Cabdiraxmaan Qoryaale ilaa maalinta ay degmadaba qaatay ilaa maalinka maanta waxa iska soo bedelayay maamulo nin waliba in buu soo gaarsiinayay nin waliba meel buu keenayay kuwii hore wixii ay qabteen waa uga mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa halkaa maanta uu raba yimi inay hore uga sii socoto mooyaane inaanay dilbaac ku imanin. wa maxamed matan gabelax maxamed mooto
TV-ga sahan degmada qoryaale gobolka Togdheer.